ku socoto rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, ku socoto dhammaan wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha ee maamul goboleedyada, ku socoto dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, og hantidhowraha guud ee qaranka, og dhammaan rugta ganacsiga ee maamul goboleedyada, og hay-adaha nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddo: kala daris rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo magacaawidda guddi ku meel gaar ah. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 102 lambarkiisa koowaad ee dastuurka ku meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharci lambar 22 ee November 1985 kuna saabsan dhismaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dalka, markuu arkay sharci qodobka 36 furqadiisa koowaad ee qeexaya awoodda wasiirka oo ah ilaaliyaha iyo toosinta rugta ganacsiga, markuu arkay qodobka 6 oo ku saabsan xubinimada rugta ganacsiga, markuu arkay qodobka 16 furqadiisa koowaad kuna saabsan luminta ama ka dhicidda xubinimada rugta ganacsiga, markuu arkay sharci lambar ee November 14 1985 kuna saabsan magacaawidda guddi ku meel gaar ah ee rugta ganacsiga iyo warshadaha, markuu darsay xaaladda cakiran ee ganacsatada iyo ganacsiga ee ganacsatada dalka sababtayna curyaamin howlaha lagama maarmaanka u ah horumarinta ganacsiga dalka, markuu arkay wareegtada sumadeedu tahay 1946 kuna saabsan kala dirista maamulka rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir, markuu arkay wareegtada wasaaradda ganacsiga ee sumadeedu tahay 1986 kuna saabsaneed kala dirista rugta ganacsiga ee warshadaha Soomaaliyeed, markuu arkay wareegtada sumadeedu tahay lawatan iyo shanta bisha koowaad lawada kun iyo lawatan kuna saabsaneed kala dirista maamulka rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir, markuu dirsay xogaha la xiriira macluumaadka lagu gaaray go'aamida kor ku xusan ayna i caddaatay inay weli taagan yihiin sababaha keenay go'aan ka qaadistaas, markii caddaatay lagamaarmida habeen lagu sameeyo rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, wuxuu go'aamiyey maanta oo ay taariikhdu tahay 28 bisha 2020, waxaa si rasmi ah loo kala diray maamulka rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed ee hadda jira. Waxaa si ku meel gaar ah loo magacaabay guddi guddoomiye 2 ku-xigeen iyo 3 xubnood oo matala ganacsatada Soomaaliyeed sida ku xusan shaxda hoose. 3. Mas-uuliyadda guddigan waa sii wadista xilli howleedka ganacsiga iyo diyaarinta muddada doorashada maamul hufan oo ay yeelato rugta ganacsiga Soomaaliyeed muddo
ku siman lixdan maalmood. Magacyada guddiga iyo shirkadaha la magacaabay: kow, mudane Cabdullaahi Nuur Cusmaan, gudoomiye shirkad Hormuud; labo, mudane Cabdi Weli Cabdiweli Maxamuud Warsame, gudoomiye ku-xigeen Somtel; Cali Xasan Cali Nuur, gudoomiye ku-xigeen Almuha General Trading; afar, Cumar Cali Jimcaale Xubin, Salaam Somali Bank; shan, Cusmaan Cali Cabdi Xalane Xubin, Dabshiil Bank; Injineer Maxamed Axmed Siyaad Xubin, Premier Bank; Maxamed Cali Warsame Xubin, IBS Bank; Cabdiweli Muusi Xubin, Amal Bank; Luul Cusmaan Shire Xubin, Nayruus Financials; Cali Nuur Xasan Xubin, Safa Group; Farxaan Xuseen Xaydar Xubin, Siwaan; Fahma Cali Cilmi Xasan Xubin, Nubaco General Trading; Yuusuf Cumar Xubin, Mumin Group; Maxamed Cabdalla Xubin, Coastal Oil; Cabdiraxmaan Xaas Xubin, Xaas Petroleum; Xuseen Rooble Xubin, Bal Gori; Abuukar Xaaji Maxamuud, Xaaji Maxamuud Cabdalla Xubin, Al-Arabiya Company; Xaaji Mire Indhayare Xubin, gudoomiyaha Beerleyda; Bashiir Cabdi Xubin, gudoomiyaha Linleyda; Xuseen Axmed Xubin, Al-Mustaqiim; Cabdiraxmaan Cusmaan Xubin, Xasco; Cali Salaad Cabdullaahi Nuur Xubin, Fatah General Trading; Cabdullaahi Sheekh Cali Xubin, Al-Miizaan; Xaaji Amiin Sheekh Xuseen Xubin, Maash Company; Cabdullaahi Cali Adoon Xubin, Muxram; Cabdi Ibraahim Xeeb Xubin, Al-Xabiib Trading; Muxdiin Sheekh Mustafa Xubin, Danwadaag Company; Xasan Xaashi Xubin, gudoomiyaha shirkadaha diyaaradaha; rugta ganacsiga ee gobollada Xubin, shanta gudoomiye. Wabillaahi tawfiiq.